aniga heshiiska ma hadlin waxaan ka hadlayo waxay tahay in dowladda qatar ay soomaaliya ay timid inay kormeerayso mashruucyo dhowr oo u badan horumarinta dekadaha taasaan ku soconay marka heshiiska la gaari karaa qabkii ay kormeerka ay sameeyaan la go-aamiyo in howshii la qabto laakiin hadda waxay maraysaa ay meeshii ay kormeeraan wixii laga qaban karo markaa lagu wada heshiiyo runtii waxaa keentay sida la socoto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo socdaalkiisii nabadda uu ku marayay gobolada dhexe inuu ku booqday hobyo dhawaxdhigna uu kusameeyay dekadaas 23-kii bisha january 2018 marka xukuumadda iyo guud ahaan dowladda waxay markaa u howlgashay in ay ku dadaasho cid walba oo maalgashi ku sameynaysa in lagu soo dhaweeyo waddanka marka qaabkaas ayay tahay ku yimaadeen oo siday u qiimeyn lahaayeen waxqabadka looga baahan yahay dekadaasi lagu horumariyo ama lagu dhiso wadiga socda markaa ujeedkiisa waa taas runtii waxay arkeen resoursiga dabiiciga ah oo waddanka iska leeyahay oo runtii u baahan in garab istaag iyo taageero la muujiyo si markaa dib u dhis ama la helo dekad markaasi runtii lafdhabar u noqon karta kheyraadkaasi oo maadaama hobyo ay leedahay xeeb aada u dheer markaa laga faa'iidaysan karo markaad fiiriso goobta ay ku taalo iyo istraatiijiyada ay leedahay marka runtii aaday u bogaadiyeen wayna dareenayaan runtii inay garab istaagaan taageero siiyaan walaalahooda soomaaliyeed